ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu kulan la qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada ee qalabka sida militariga booliiska asluubta iyo nabad sugidda waxaana ra'iisul wasaaruhu taliyaashaasi uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha sugidda amniga guud ahaan dalka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa argagixisada maaragtay dhibaatada ku haysa dadka soomaaliyeed loona foojignaan lahaa gaar ahaan xilligan kala guurka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu furay saraakiisha iyo madaxda taliyaashaas uu la kulmay in ay feejignaan xoog la muujiyaan xilligan kulankaas waxaa ra'iisul wasaaraha kala qayb galay oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soomaaliya cabdiweli sheekh muudey kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreeyay kulan kale oo uu la qaatay taliyaha kumeelgaarka ee cusub nabad sugidda soomaaliya jenaraal bashiir goobe waxaana uu kala hadlay runtii sidii hawshaasi u dardargelin lahaa hawsha loo xil saaray uguna soo bixi lahaa sibi ay mas-uuliyadda ku jirto waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu la kulmay taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka banaadir waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey uu siiyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii ikraan tahliil sidoo kalena hay-adaha amniga waxaa ugu baaqay in maxkamadda iyo xeer ilaalintu macluumaadka ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo ay ka doonayaan inay u fududeeyaan maadaama sida ay sheegeen markii hore ay caqabado la kulmeen si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinka